إن كبدن لبكون أو قويس أيا كو جهي حالد بيري أو حوغ ليه ديغان كجار قويلة أو قياسي تدوباتي كيلومتر دان كبري أوغا بيغان مغالة دو سمراي بعاسيمة دا دولت قبلايت كجل مدوك قويسس كان أو بييري دا يقوه هلي سعا في ماد حما إيا واح برشالان أيا كدل بدي دولت قبلايت كجل مدوك دولت دا فدرال كا حيا دها جرجار كي يقرب جوكت ديغان كا كالمد دك دقا هو يوه الرئيسو إن لو قدو عيل ريغا هو دبولي كرا باهيدا بيالاان هاي ستا xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa golaha deegaanka Dhuusamareeb oo deegaankan u tagay ogaanshaha baahida bulshada ee qabto ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha haweenka iyo masuuliyiinta kale ee deegaanka. Waxaan maanta u soo jeesanay deegaankanaga inaan horumarsano, inaan dadaalno, inaan ceel raadsano, intaan heli karno Ilaahay ka barino, ilaa idin uu kaabi kartana waxaan aan ka codsano, waa u istaagnay. Waxaan codsanaynaa cid Alle ciddi naga caawi karta oo ceel naga caawi karta. Baahideenna boqolkiiba toddobaatan waa biyo. Biyo la'aan aan reebtay oo aan la dhibaataysanna boqolkiiba toddobaatan baahideenna waa biyo. Waxaan codsaynaa inaan helno cid walbo naga caawin karta biyo ay nolosha biyaha nolol biyaha u horreeya inaan biyo helno. Codsaynaa in nala ka caawiyo cid walbo oo karaan ulu naga caawido deegaanka biyo la'aantiisa inaan dowladda aan ka codsaynaa iyo dadka noo yimid oo sharafta leh in aan maaragta ceel helno oo ilaahay qadar idankiis aan ku helno. Dowladda Galmudug, dowladda dhexe, dadka jira qurbaha, hay-adaha ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa ceel in naloo qodo. Waxaan ka codsanaynaa in ceel naloo qodo. Dadka deegaanka aan ka soo jeedo qurbaha jira, meel bulshada qeybaheeda kala duwan, cid kasta ha ahaato, waxaan codsanaynaa ajir in laga raadsado, annagana aan ilaahay nolol nagu siiyo. Waxaan noodaran caafimaad deegaanku male, biyo ma lahan, waxbarasho ma lahan. Annagu marka haddaan dumarna waa u liidanaa caafimaad la'aanta. La'aanta jirtana dee waa biyo la'aan qof walba dareemi karta hooyo oo ilmihii iyo wixii ku ooyayeen oo gurigii uusan biyo lahayn oo waa dhibaatooyin badan naga iyadana ku qabnaa. Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka mid a golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa goobta ka ballan qaaday inay xafiisyada ay quseyso la wadaagi doonaan baahida bulshadani ay qabto isla markaana ku dadaalayaan sidii kaalmo ay u soo gaari lahayd gaar goylo oo ay sheegeen inuu yahay deegaan amni ah. Hadda waxaan tagana gaar goyle sida xaqiiqda baahida taagana horena waa arna haddana waa ujeednaa waa meel aan asaasi nolosha isa lahayn, waa meel aan biyo lahayn, waa meel waxbarasho lahayn, waa meel aan caafimaad lahayn, waa meel aan amji iska haweenka lahayn, waa meel diinta Ilaahay waa arkay dugsiyaal waa soo arkay maxay waab ah inay dugsiyaashu waabiyeen waa soo arkay laakiin wax kale kuma aan arkay. Sida xaqiiqda masaajidna waa ku arkay. Masaajidka waxay noo sheegeen inay dhistaan iyagu ilaa qarasiyo. Laakiin waxaa la rabaa wasiirada deegaanka Galmudug ka soo jeeda ee quseyda arintan. Walaalayaal waa dhimanaysaan berina su'aal baa kaan ka dambaysa. Dhimashada horta inta la dhiman ka hor dadaala. Baahida waa soo qaadan waa idinka inoo dhigan nuglaada qaar la ansiyo. Deegaankii aha ku dhalatay uu biyo la'aan ahaado oo uusan iskuul haysanin oo uusan caafimaad haysanin. Waa dareemi kartaa meeshaas waxay ka turjumayaan dadnimo xumo iyo damiir la'aan. Jaaliyadaha baaq waxaan u diraa mar koowaad iyo mar labaad oo codsi aan u nahay in ay il gooniya ku fiiriyaan gaar goyle. Deegaankan waa deegaan nabada la imaan karo. Qof title weyn iyo dad title weyn oo xildhibaanadii Galmudug ugu horreysa maanta jooga wax dhibaato kama jiraan. Waa meel la imaan karo inaad qiimeyn iyo in indhayn u imaataan. Baahida nala aragtaan waxqabad la taaban karana ka qabataan. Abaaraha jira oo sababay in qiimo aad u badan ay ku gaaraan biyuhu deegaanada ka fog magaalooyinka ayaa ciriiri badan geliya nolosha dadka iyo dunyada, taasi oo sabab u noqotay in qoysas badan oo xooluhu ay ka le'deen ay soo maciinsadaan magaalooyinka waaweyn. Cabdullaahi Warsamo, Roobleey warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.